deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay ugaas Mubaarak Cali Xirsi, ugaaska guud ee beesha gurgaartay Hawiye. Soo dhaweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Galooley. Socdaalka ugaaska ayaa wuxuu ku salaysnaa siduu ugu guurgeli lahaa xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada. Waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay oo soo dhaweeyay ugaaska qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Galooley. الله يرسيو انت قدب وفتدا ما انت كتي من هرقيسة وحاهو قامل ايي اسم كبود وقاس كبود بيش المدبان امك عيسى هذا ليرا هذا مبارك علي حس وحالو قدو اسكا وحالو قدو ارتو دبدا ان مدى ابو وكسا قين ايي مدى لغا تشوغا شنع سكور بكسو دقي مقالا يلي هرقيسة هلكا وحي تشوري وشريي wuxuu go'aan ku qaatay ama nagu noo sheegay in ujeedkiisu yahay inuu soo arko deegaanada madhibaan degan yahay siiba Galooley iyo Daar es Salaam oo uusan gurigiisa ku leexan doonin. Saasaanu shalay Hargeysa kaga soo baxnay. Garaad ku soo dhawow deegaankaagii magaaladaadii reer Galooley kugu soo gacmo furan Maxamed Gargaarti waa soo dhaweynaynaa. waana u hambalyeynaynaa waana nahay oo waa ahay weligayaanu ahayn weligayaanu ahayn waayo maalintii fiqishinni iyo sheekh madibe godka xangay loogu yimid ay ku jireen dee niman walaalaabay ahaayeen cid kale meel kale ka yimaadeen ma jirin hawee ka yimaadeen oo ahaa ilaa maalinka ummadda waddanka joogtaa waxay u taqaanay reer sheekh madibe محمد قرقات انت انا واحد ان بدلنا واك ولغا ودا حدلي حال تاس نور كما شفتو وانا سلامينا وانا سو دوينينا وحانا كو سلامينا دمان سانت اسلامك وحي محمد قرقات وانا سو دوينينا يا هوي او دنبا يا قرقات هوي دي سوما ملكا وحوي قرقات هوي دي وا سو دوينينا habitaan aynu ishabin oo dal dheer aad nooga soo kacday oo naga soo qeymisay ugaas aad aynu isugu nimid taasaan horta ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinayna marka labaad gurgaatinimada laftigeedu maanta aad la soconaysaan adigoo suldaanka gurgaata ah annana aynu ehelkaagiiyo shacabkaagii nahay iyo odayaashaadi iyo magaaladaadi iyo deegaankaagii hore aynu dhici jirin loo arki jirin wax qarsoona ay tahay oo dulmi ku aasnaa haddii ilaahay maanta dulmiga intu ka qaaday daahay ka qaaday taasina waa horumar la gaadhay ilaahay subxaana wa tacaala mahadihii gaadhay ilaahay subxaana wa tacaala horumarkii la gaadhay haynoo sii wado war maanta heerka aynu marayno nin walowba waxaa iska dhigtaa nin walowba waxaa iska dhigtaa inaad adigu kobcinteedii iyo korinteedii iyo maalkeedii aad keligaa tahay keligaa ka ugaaska ah ka garaadka ah ka caaqilka ah waxaan soo dhaweynaynaa waqtida noo timid waa soo dhaweynaynaa dhammaantood waa soo dhaweynaynaa titl kasta ay yihiin iyo nooc kasta ay ku magacaaban yihiin labadaba waan soo dhaweynaa waxaan leenahay gacan furan ku soo dhawaada waa idin soo dhaweynaynaa waa magaaladiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnii gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa welkan baan leenahay midda kale waxa weeye baahiyuhu ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkan abuuray baahida bani aadamku si eedo maba soo dhammaataba wax soo dhammaadaba maaha khaasatan dadkan hadda yarta meesha degan baahidooda waxa weeye mid la soo koobi karaba maaha laana waxa weeye marka ugu horeysa dad duuyo badanba ma ahayn markii hore markii labaadna abaar baa xaaqatay markii saddexaadna abaarta dabeedii halkay isugu yimaadeen waa dhaqaale badan haysa waa dareemaysaan baahiyuhu waa labadooda waxna waa wax indhiina ku arki kartaan waxna waa wax maaragtay hoos ahaan in laydinka warramo u baahan marka saas daraaddeed waxa weeye waxay u baahan tahay baahida koowaad ee ay u baahan tahay waa inay biyaasho haddii baahida biyahana waxa ugu badani ee ay ka kaaftoomi kartaa baahida biyaha waa iyadoo riig hesha iyadoo riig hesha biyo loo shubay waxa weeye waxaa laga yaabaa inay habeenka iyo maalintaas ama labadaa beri ay ku noolaadaan berkad haddii biyo ay macnaha berkado yar samaystaan waxaa laga yaabaa bil iyo macnaha wax lamida ama laba bilood ugu badnaan inay u shaqeeyaan waxa weeye waxaasoo dhan wax soo daba go'aya weeye laakiin haddii ay meesha riig hesho waxa weeye nooshii biyuhu way istaagaysaayo dadka nooshiisi way wacnaanaysaa waxa weye nooshoodii baa u wacnaanaysa dhismihii baa u hirgelaya xitaa inay wax dhistaan baa u hirgelaya
لأن قف أمان دواي عيد سوا خلدي كراي تسمع أو بريس كيف وح كرسلا وباهن عيد يبقى حش ما صار كرس كم قصي كره ساس دراده وحوي باهيد الكويت ماشوا أي أما كل اسم كرتها ما دت كور وقع كره كل وران كره وايد بيت شوكتا له بيت شوكتا يد الله أن وحوي عفنات كي واسيد وكله MCH كميتشي ومدرسنا وحوي سير مدرسة عقل حسن وتلمامي وحوي سوى قبيل الله متريك تشوقه أيوة ماركت هالكاسي هاي وحوي قبيل فربض الوي شفتا وحوي دوح المقاعدة اللي قاها قيل هاي أردن مساج كاس ماركت ولي وقبيل ده هي قولي واس مكتوب ده يدير كعذرك دون تاني ولا قبيل ده انت عصوم با ماركت هوا كتاقن لكن وحي لما يصير المقاعدة يكون وران لها نوع كسوة تهي وحوي قبيل وبديين سقونا أقدام بنتي وهلق كه الله سلطان مبارك على حرسي سقونا أدعي دمام بينه بالشدة كده كان ديجان كقولي إن إلى هاي لبات هذا كد القضاء أحسن علي كورن كان منطقة ذكوي مت شدد سرعة هاي إيران بلوص الصور كد ديجان كان وابتر صري أنا هذا قربان كي مت إيران تذكر كلا صور كصور برتو باهدا باهدا كتشرتا دقان لدى مالبان دقية هينا إلا سو حرام صدو سيانو غو ورمو قربة شوكتي وانو إلا هدو اللي ريك اليوم إن دقان لدى دعيو باهي هين أو باهي أو هيسو سوابان دكو يمدوا انتاس إلا حوغا نور ويدو دو بيالا بدا دقان على أنو غوشو بنا وانو جيدد دلوية هيد marka wax kale oo hadda waan la socdaa xiriirka inuu fiican yahay ma dhibaanka ay gaawada degaro isu heeliyaan inta xaaladu waa la socdaa kulliita dadka gobolada jooga iyo qurbaha jooga ayaa waxaan farnaa midnimo idinka midnimeed ma farayno midnimada way ku ognahay waxaan kaliya aan idinku nimid waxa weeye inaan xaaladii idinka dhaxdiina ka jirta maadaama aad dul cusub asaasteen baahiyaha inaan aan ogaado si aan dhirigelin ugu sameeyo qurba joogtii madhibaane xagga joogtii deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhole ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay ugaas Mubaarak Cali Xirsi ugaaska guud ee beesha gurgaartay hawiye soo dhawaynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Galooley socdaalka ugaaska ayaa wuxuu ku saleysnaa sidoo ugu guurgari lahaa xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay oo soo dhaweeyay ugaaska qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Galooley khayrkiisa xasaasiga ah haya rasiyo inta gadib waftidan maanta ka timid Hargeysa waxa hoggaaminayay ismka guud ugaaska guud ee beesha Madhibaan oo magaciisa yado la yiraahdo Mubaarak Cali Xirsi waxa lagu doonaysaa waxa lagu doortay dibadda in mudaba uu ka shaqeynayay muddo laga joogo shan casakoor buu ka soo degay magaalada Hargeysa halka wixii joogay uu shiriyay wuxuu waan ku qaatay ama lagu noo sheegay in ujeedkiisu yahay inuu soo arko deegaanada Madhibaan degan yahay Siiba Galooley iyo Dar es Salaam oo uusan gurigiisa ku leexan doonin saasaan shalay Hargeysa kaga soo baxnay garaad ku soo dhawow deegaankaagi magaaladaadii reer Galooley ku soo gacma furan Maxamed Gargaafti waa soo dhaweynayna waana u hambalyeynaynaa waana nahay oo waa ahay weligayaanu ahayn weligayaanu ahayn waayo maalintii fiqishinni iyo sheekh madibe godka xangay loogu yimid ay ku jireen dee niman walaalaabay ahaayeen cid kale meel kale ka yimaadeen ma jirin hawee ka yimaadeen oo ahaa ilaa maalinka ummadda waddanka joogta waxay u taqaanay reer sheekh madibe Maxamed Gargaad intaana waa ahay in badanna waa laga wada hadlay halkaas muran kuma jirto waanu salaamaynaa waana soo dhaweynaynaa waxaanu ku salaamaynaa dhammaan saanta islaamka wixii Maxamed Gargaad taa waana soo dhaweynaynaa iyo hawl oo dhanba ee gargaarta hawlada Soomaaliya marka waxa weey gargaarta hawlada tii waa soo dhaweynaynaa rabitaan aynu ishabno oo dal dheer aad nooga soo kacday oo nooga soo qaybisay ugaas aad aynu isugu nimid
taasaan horta ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku mahadinayna. Marka labaad, gurgulaatinimada laftigeedu maanta aad la soconaysaan adigoo suldaanka gurgulaata ah, annana aanu ehelkaagiiyo shacabkaagii nahay iyo odayaashaadi iyo magaaladaadi iyo deegaankaagii, hore aanu u dhici jirin loo arki jirin wax qarsoona ay tahay oo dulmi ku aasnaa. Haddii ilaahay maanta dulmiga intuu ka qaaday, daahay ka qaaday, taasina waa horumar la gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahadihii gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala horumarkii la gaadhay haynoo sii wado. War maanta heerka aynu marayno, nin walowba waxaad iska dhigtaa, nin walowba waxaad iska dhigtaa inaad adigu kobcinteedii iyo korinteedii iyo maalkeedii aad keligaa tahay, keligaa ka ugaaska ah, ka garaadka ah, ka caaqilka ah. Waxaan soo dhaweynaynaa waqtida noo timid, waan soo dhaweynaynaa dhammaantood, waan soo dhaweynaynaa titl kasta ay yihiin iyo nooc kasta ay ku magacaaban yihiin labadaba. Waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay gacan furan ku soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa, waa magaaladiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni, gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa, welkan baan leenahay. Midda kale waxa weeye, baahiyuhu ilaahay subxaanahu wa tacaala dee baa dadkan abuuray baahida bani aadamku si eedaba maba soo dhammaataba, wax soo dhammaadaba maaha. Khaasatan dadkan haddeerta meesha degan, baahidooda waxa weeye mid la soo koobi karaba maaha. Leana waxa weeye marka ugu horeysa dad duuyo badanba ma ahayn markii hore, markii labaadna abaar baa xaaqatay, markii saddexaadna abaarta dabadeedii halka isugu yimaadaniya waa dhaqaalo badan haysa. Waa dareemaysaan baahiyuhu waa laba oodo, waxna waa wax indhiina ku arki kartaan, waxna waa wax maaragtay hoos ahaan in laydinka warramo u baahan. Marka saas daraaddeed waxa weeye waxay u baahan tahay, baahida koowaad ee ay u baahan tahay waa inay biyaasho. Haddii baahida biyahana waxa ugu badani ee ay kaga kaaftoomi kartaa baahida biyaha waa iyadoo riig hesha, iyadoo riig hesha biyo loo shubay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inay habeenka iyo maalintaas ama labadaa beri ay ku noolaadaan berkad, haddii biyo ay macnaha berkado yar samaystaan waxaa laga yaabaa bil iyo macnaha wax lamida ama laba bilood ugu badnaan inay u shaqeeyaan. waxa weeye waxaas oo dhan wax soo daba go'aya weeye, laakiin haddii ay meesha riig hesho waxa weeye nooshii biyuhu way istaagaysaayo, dadka nooshiisi way wacnaanaysaa, waxa weeye nooshoodii baa u wacnaanaysaa, dhismihii baa u hirgelaya, xitaa inay wax dhistaan baa u hirgelaya. Laanna qof ooman dhooba iyo ciid iskuma qaldi karayo sibi, oo bariskiiba wax ku karsada u baahan, ciid iyo dhagax isma saari karo, iskuma qasi karo. saas daraaddeed waxa weeye baahida koowaad ee meeshu ay ama ku dhismi kartaa ama dadku kor ugu kici karaa, ku noolaan karaa, waa iyadoo biyo joogtaa la helo, biyo joogtaa iyadoo la helo. Waxa weeye caafimaadkii waa sidoo kale, MCHkii ma jiro, ma dhisna. Waxa weeye sida mugrasa Aaqil Xasan uu tilmaamayay, waxa weeye isagoo qabyo oo laba mitir ay ka jooga ayuu maaragtay halkaas yahay. waxa weeye qabyo fara badan way jirtaa, oo waxa weeye dee wixii magaalada laga hagi lahaay oo dhan, masaajidkaas maaragtay weliba qabyada ah, iyo gurigaas maktabadda iyo dayrka aad arki doontaan wada qabyada ah, intaas unbaa maaragtay xoogaa ka taagan. laakiin wixii dhammaystirka magaalada ay ku noolaan lahayd nooc kastoo ay tahay, dee waxa weeye qabyo ay u badan yihiin. isagoona ugu dambayntii uu halkaa ka hadlay Suldaan Mubaarak Cali Xarsi, isagoona u duceeyay dhammaanba inuu bulshada ku dhaqan deegaanka Galooley in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. waxsanahay kulankan maanta aan idinku yimid ujeedadiisuna ahayd inaan balasa soo arko deegaankan u abtirsanayo. anigu hadda qurbaan ka yimid inaan dad kale soo arko, soo la barto baahida ka jirta deegaanada ma dhibaan degan yahayna, inaan soo xoraansado si aan ugu waramo qurba joogtii, oo aan u idhaahdo u dhiirigeliyo in deegaanadooda ay u baahan yihiin oo baahi u hayso. sababahan idinku yimid waa intaas, inaan xoogaa dhowr hooyadooda biyaa labada deegaan aan anigu u shubana waan ujeedadaydana way ahayd. marka wax kale oo hadda waan la socdaa xiriirka inuu fiican yahay, ma dhibaanka aaga wada degan oo isu hiiliyaan, intaa xaaladda waan la socdaa. kolley taa dadka gobollada jooga iyo qurbaha jooga ayaa waxaanu farnaa midnimo, idinka midnimaydi ma farayno, midnimada waa idinku ognahay. waxaan keliya aanu idinku nimid waxa weeye inaan xaaladdii idinka dhexdiina ka jirta, maadaama aad dhul cusub aasaasteen, baahiyaha inaan aan ogaado si aan dhiirigelin ugu sameeyo qurba joogtii ma dhibaane xaggaa joogta.